wasaaraha Soomaaliya wali waxa uu ku sagay magaalada Gaalkacyo kulmo ayuu halkaas kula qaadanayaa wax garadka ee dadka ku nool magaalada Gaalkacyo isaguna kala hadlaya nabadeynta magaaladaas iyo waliba sidii loo ambaqaadi lahaa dhameystirka horumarka magaalada ka jira. Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyr ayaa maanta waxa uu kulmo la qaatay qaybaha kala duwan dhalinyarada odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ee Gaalkacyo iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ee waqooyiga Gaalkacyo. Kulmada wasaaruhu la qaatay bulshada ayaa waxa looga hadlay xoojinta nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada ee ku nool magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, iyo ka shaqeynta horumarka amniga magaalada. Wasaaraha oo dhammaanba dhinacyadan ku amaanay oo kulanka ula qaatay ku amaanay horumarka kuna bogaadiyana magaca xasiloonida ka jirta magaalada ayaa waxa kula dardaarmay inay laba jibaaraan nabadgelyada iyo waliba midnimada ka jirta magaalada. Shalay ayaa wasaaraha Soomaaliya waxa uu Gaalkacyo ka dhagax dhigay hooyga nabadda oo qayb ka ah mashruucyada nabadeynta magaalada Gaalkacyo si loo horumariyo nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka ka jirta hadda labada dhinac ee waqooyiga iyo koonfurta Gaalkacyo oo labaduba madaxweynuhu waa wasaaraha Soomaaliya oo socdaal uu ku marayo. Haddaba dhinaca kale, isla socdaalka wasaaraha uu ku marayo Gaalkacyo ayaa waxaa mar kale khilaaf siyaasadeed ee ka dhex abuurtay Soomaaliya waa maamulka Puntland ee dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa eedan culus waxay u jeediyeen wasaaraha Soomaaliya ayagoo markan u muuqda kuwo khilaaf xoogan oo dhanka siyaasadda kala dhexeeya dowladda federaalka. Warbixinta kooban waxaa ku eegaya Maxamed Cabdi. Kadib markii shalay gelinkii dambareed ee wasaaraha Xasan Cali Qeyre socdaal hab maamuliskiisa ay dhibsatay Puntland uu ku tagay qaybta waqooyi ee magaalada Gaalkacyo oo ay ka arimiyaan maamulka Puntland, waxaa soo shaac baxay khilaaf siyaasadeed oo in dhowaalaba soo jiitamayay kaas oo u dhexeeya xukuumadda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Khilaafka ayaa ka dambeeyay kadib markii ra'iisul wasaaraha uu dalbaday inuu tago qaybta waqooyi ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo sida uu sheegay oo codsi ka helay dhalinyarada magaalada Gaalkacyo oo ku casuumay inuu ku soo booqdo garoonka kubadda cagta ee Maxamed Cawaale Liibaan uu ku yaalla qaybta waqooyi. Laakiin Puntland ayaa u qaban qaabisay isimo iyo wasiiro diyaarinaya kulan guud oo ra'iisul wasaaraha madaxtooyada Puntland ee magaalada Gaalkacyo kula yeesho waxgaradka, iyo sidoo kale golaha wasiirada ee maamulka Puntland ee uu soo magacaabay madaxweyne Siciid Dani, kuwaas oo noqonaya guddiga hab-maamuuska ee ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha ayaa warar xafiiskiisa aan ka helnay waxa ay sheegeen inaanay ku qancin hab-maamuuska Puntland ay doonaysay, isaga oo sheegay in safarkiisa uu ku egyahay oo keliya la kulanka dhalinyarada oo aanu ahayn mid ugu talagalay in mas-uuliyiinta iyo waxgaradka Puntland uu kula kulmay su'aalana lagu weydiiyo. Ra'iisul wasaaraha socdaalka uu ku marayo Galmudug ayaa ah mid quseeya maamulka Galmudug oo keliya, laakiin Puntland ayaa la tilmaamay inay rabtay inay u weeciso in ra'iisul wasaaraha socdaalka uu qayb ka dhigo deegaanada Puntland, taas oo ra'iisul wasaaraha weji kale u yeeli lahayd safarkiisa. Hayeeshee qoryaha la taliya ra'iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta xafiiskiisa ayaa soo jeediyay ra'iisul wasaaraha aanu ka qayb gelin shirka Puntland ay qabanqaabinaysay, laakiin uu la kulmo dhalinyarada ugu diyaarsan garoonka kubadda cagta ee Maxamed Cawaale. Ra'iisul wasaaraha oo soo gaartay sida Puntland ay u dhibsatay ayaa dhalinyarada uu la hadlayay waxa uu fariintan uga diray garoonka kubadda cagta: shacabka iyo dowladdu waa wadnihii iyo beerka qofka bini aadanka. Lama kala qaadi kara shacabka iyo dowladda. Dowlad aan shacab lahaynna shacab maaha, shacab aan dowlad lahaynna dowlad maaha. Waa ku mahadsantihiin Gaalkacyo inaad idinku muujiseen tusaalahaas aan hore loo arkin. Qaabka uu hadlay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo dad badan ay u fasireen inuu fariin u diray maamulka Puntland ayaa keentay in baraha bulshada doodo kulul ay ka dhaliso, iyadoo oo la tilmaamay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya si aan fasax uusan uga haysan maamulka Puntland inuu u tagay magaalada Gaalkacyo. Waxaana siyaasiyiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo reer Puntland ah ay tilmaamayeen inay dhaawacayso habka federaalka oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya si aan munaasibkiisa ahayn uu ku tagay qaybta waqooyi ee magaalada Gaalkacyo. Laakiin taa beddelkeeda, dhalinyaro aada u jeclaysatay booqashada ra'iisul wasaaraha ayaa soo dhoweyn ballaaran ugu sameysay qaybta waqooyi ee magaalada Gaalkacyo, waxaana muuqanaysa in mas-uuliyiinta Puntland
قاركود أي كوب قلق قيب سمين سعودال كريزل وزارها وزيرادي ووسو حل ساري مدحوين سعيد داني إن أي دياريان هب ما موسكا إلا كولانكا إسي مدى بنتلاني مقالادا قال كعيو أي ريزل وزارها كويدي يسفر كيسا إنو وها متفوضاء أو أموغدا متكو حد قد بياه ندام كدولد نمو waxaa dhacday hanaankii iyo maqaamkii aan ugu taragalay si mas'uuliyad darro ku jiro inuu raisul wasaaruhu diiday kuna yidhaahdo hanaan raacimay kumana socdo inaan isimmo u diyaarsanaa iyo odayaal iyo wax garab aan la kulmeen iyo dad su'aalo weydiinaya waxaan u socdo waxa way dhalinyaro meel iigu diyaar inaan dhex galo dhalinyarada inuu dhex galo oo la hadla anagaba diyaar u ahayn jadwalkii ku jira laakiin sida uu maamulay waxay ahayd si ay ka muuqatay runtii aysan ka muuqan mas-uuliyad raisul wasaarenimo waxaanan leeyahay maahan xasan cali khayre waa saaxiibkay shaksiyan aniga laakiin raisul wasaare soomaaliyeed oo dowladda federaalka ee soomaaliya waynu ognahay maantay xeerka ay marayso meeshii laga keenay in lagu jiro geeddi socod aad u qodxa badan oo loo baahan yahay dad mas-uuliyad dheeli tirana ka muuqato qiimaha kale warkeena caawa ku jirana waxaa ka mid ah madaxweynaha soomaaliya markan waxa uu martiqaad rasmi ah u ka helay dalkaas raashka faladabir buutin ayaana martiqaaday madaxweynaha soomaaliya dowladda raashka ayaa markii ugu horreysay muddo dheer kadib waxay safiir usoo magacowday soomaaliya kaasoo maanta warqadihiisa aqoonsay danjirnimona ka gudoomay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo war-saxafeed ka soo baxay villa soomaaliya waxaa lagu sheegay in wixii hadda ka dambeeya mudane kiglan uu yahay safiirka rasmiga ah ee raashka ay u fadhin doona soomaaliya dhinaca kale isla safiirka ayaa warqad casuumaad ah uu ka waday madaxweynaha raashka taas oo ah in farmaajo uu booqasho ku tegi doona dalkaasi raashka isagoo ka qaybgeli doona shirka afrika ee raashka ee ka dhici doona magaalada layirahdo sog layirahdo oo ah magaalo ka tirsan dalkaasi raashka isla warka la xiriira villa soomaaliya wararkeeda intaanan ka bixin isla madaxweynaha soomaaliya qoraal ay soo saaray waxa uu ku cambaariyay shaqaaqooyinka ka dhacaya ceel afweyne halka ay ku dagaalamaya dhinacyo hubeysan madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa waxa uu ku tilmaamay shaqaaqadii colaadda dadka walaalaha ah ee ka soconaysa deegaanka lira ceel afweyne gobolka sanaag oo sababtina khasaaro dhimashay dhaawac in wax nasiib darra ay tahay madaxweynuhu ayaa waxa uu tacsay u diray ehelada iyo dhinacyada kale ee walaalaha ah ee ku geeriyooday dirarta micno darada ah wuxuuna dadka ka dalbadaba in dirartu ama dagaalka joojiyaan madaxweynaha ayaa waxa uu ugu baaqay madaxda maamulka soomaaliland odayaasha dhaqanka culimada iyo weliba ururada bulshada rayidka haweenka dhalinyarada iyo dhinacyada kaleba inay u istaagaan joojinta dagaalka ku soo laabtay ceel afweyne ee halkaasi ku dagaalamay dirirtan waxa ay ku saleysan tahay anooyin qabiil iyo weliba beelo halkaasi dega oo maalmihii dambe ku dagaalamayeen madaxweynaha soomaaliya waxa uu xasuusiyey dadka deegaanka ceel afweyne in waqtigan ama qarnigan la marayo in aan la joogin waqtigii soomaalida dhexdooda isdili lahaayeen dhiig wala daadin lahaa isla sanaag warkada intaanan ka bixina gobolkaas maanta waxaa ka dhacay dagaalo u dhexeeyey ciidamo uu horkacayo ninka la yiraahdo korneyl caare oo ah jabhadda hubeysan oo markii horeba ka timid dhanka soomaaliland hase yeeshee ka dhisan deegaano hoosta gobolka sanaag waxay maanta warar ku qaadeen isla ciidamada soomaaliland oo ku sugan gobolkaas sanaag tifo ayaa warkana sii dhamaystiraya gobolka sanaag wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in dagaal uu dhex maray jabhad uu hogaaminayo korneyl caare iyo sidoo kale ciidamada milatariga ee maamulka soomaaliland ciidanka jabhadda korneyl caare ayaa la sheegayaa in ay gaareen deegaanka la yiraahdo waa deegaanka buurleyda ah halkaas oo ay damacsan yihiin in ay saldhigyo ka samaystaan hayeeshee inta aysan gaarin koor ayaa lasoo warinayaa in ay ka hortageen ciidamada maamulka soomaaliland waxaana la sheegayaa in guutooyin ka tirsan maamulka soomaaliland ciidankiisa la geeyey aaga kulmiye waxaana la sheegay in ay doonayaan ka hortaga ciidamada jabhadda korneyl caare ee fariisimaha in ay doonayaan ka sameysaan buuraleyda wararku waxa ay sheegayaan in dad rayid ah oo laga soo qabqabtay waa dagaalkii dhoob ee shalay lagu qaaday waa dagaalkii dhoob ee shalay loo qaaday dhanka magaalada Hargeysa waxaana la soo warinayaa hadda in dhimashay dhaawac uu ka dhashay dagaalka saddex maray ciidamada maamulka Soomaaliland ee jabhada uu hogaaminayo Korneyl Caare
inkastoo aan la shaacin tirada rasmiga ah ee dadka dhibaatada soo gaartay haddana waxaa la soo warinayaa in dadka ugu badan dhibaatada soo gaartay ay yihiin dad rayid ah oo goobta lagu dul dagaalamay hore u deganaa ninkan ayaa hore uga goostay ciidamada maamulka Soomaaliland waxaana jirta in dhowr jeer ay ciidamada milatariga saraakiishooda Soomaaliland ay sheegeen inay doonayaan inay ka hortagaan cid kasta oo ay arkaan in carqalad iyo dhibaato ay ku hayaan deegaanada maamulka Soomaaliland ma jirto wali wax war ah oo ka soo baxay jabhadan uu hoggaaminayo Colonel Caare iyo sidoo kale ciidamada saraakiisha maamulka Soomaaliland oo ugu aadan in dagaalkani ay ka warbixiyeen wali waxaad dhegaysanaysaan warkii fiidnimo idaacadda sare magaalada Muqdisho oo kaga imaanaya muddo 35 cisha kadib waxaa xafiiska shaqada ee gobolka Hiiraan maanta fadhiistay gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan kaas oo loo soo magacaabay kadib shaqaaqooyin iyo dabageed ilaa hadda aanan ku qarin xil wareejinta hase yeeshee qaba awood ay u suurto gashay gudoomiyaha cusub ee maanta uu ka soo dhex muuqdo xafiiska shaqada Muslimiinta maamulka gobolka Hiiraan oo horka ay gudoomiyaha magacaabeen ee gobolkaasi Hiiraan kaas oo aan weli xilka la wareegin ayaa maanta markii ugu horeysay waxa uu ka soo hormuuqday xafiiska shaqada ee gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Carraale oo ay garbihiisa fadhiyeen qaar ka mid ah kuxigeenadiisa ayaa waxa ay sheegeen in magaaladu ay ka shaqo bilaabi doonaan gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Carraale oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in hadda kadib uu ku shaqeyn doono xarunta 34 maalin kadib waxa uu sheegay in dadka Hiiraan ku nool ay xafiisyada shaqada ay u furan yihiin waxa sharaf weyn ii ah maanta inaan markii ugu horeysay aan isugu nimaado xafiiskii maamulka gobolka Hiiraan oo aad ogtihiin oo muddo aan isleeyahay waa bil ama ay wax la jiraan inuu xirnaa oo aanay wax shaqo aanay ka socon inaan maanta isku nimid halkan inaan iska wareysano sidii dib loogu furi lahaa howlihii shaqo ee maamulka gobolku u hayay dadka maxaan ku raadaa reer Baladweyne iyo dhammaan reer Hiiraan walaalayaal sidaa ogtihiin xilku waa meerto qof lahay ma jiro qolo lehna oo gaar u lehna ma jirto ninba maalin ayuu soo maraa wuxuuna ka qaataa taariikh oo xilligaas uu meesha joogay uu sameeyey ama waxay noqotaa taariikh mugdi ah oo madow oo berito dadku ay ku habaaraan ama ay ku caayaan ama waxay noqotaa taariikh wanaagsan oo nuur leh oo berito lagu xushmeeyo ama loo soo istaago waxaan Ilaahay ka baryaa inuu xilkan Ilaahay uu ka dhigo midkii wanaagsanaa oo lagu xushmeeyo maan shacbiga reer Hiiraan meel kastay joogaan laga bilaabo saacadda haddaan hadleyno in xafiiskii maamulka gobolka Hiiraan inuu furan yahay wixii adeeg iyo wixii howluhu hayay gobolka Hiiraanna Ilaahay idinkiis ay halkeedii iyo meel kastay wanaagsan inagu sii socon doonto waga gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan iyo kaasi ahaa qaybaha kale wararkeena ku jirana waxaa qaybka maamulka gobolka Banaadir waxa ay sheegeen in burcad dhibaato ku hayday dadka ku nool caasimadda la soo qabtay kadibna maanta lagu wareejiyay maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya Cali Xasan Cali ayaa warkan sii dhameystiray gobolka Banaadir ayaa maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay ku wareejiyeen lix ruux oo ay sheegeen inay ahaayeen burcad iyo hubkii wateen kuwa oo shacabka dhibaateenayay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineeriso ayaa sheegay in xiraalinta ciidamada qalabka sida ay ku wareejiyeen lix ruux iyo hubkii ay wateen kuwa uu tilmaamay in ay dhibaatooyin fara badan ay ku hayeen shacabka nool degmada Larkeenley iyo duleedka magaalada Muqdisho waxa uu sheegay gudoomiyaha in lixdan ruux laga soo qabtay degmada Larkeenley iyo deegaanka Garis Valley ee duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho halka oo ay shacabka dhibaatooyin isugu jira dhac jirdil iyo falal kufsiga la xiriira ay u geysanayeen waxa uu tilmaamay inay jiraan 12 ruux oo magacyadooda loo soo gudbiyey oo ay baadigoobayaan kuwa uu sheegay in shacabka degmada Larkeenley ay dhibaatooyin ku hayaan wuxuuna ugu baaqay inay iska daayaan falalka ay sameynayaan haddii kale gacan bir lagu qaban doono dad Soomaaliyeed oo inta qori qaatay bistoolado muwaadiniin Soomaaliyeed dib u geysanaya ku talagalay inay jirdilaan ama ay boobaan ama hantidooda iyo maalkooda u soo jeestaan waa nasiib darati ugu weyne annaga waxaan bilaabnay olole aad u ballaaran oo ah in laga hortago dadka maleeshiyaadka ah ee burcadda ah ee xaafadaha iyo shacabku ay ka nasan laayihiin magaalada Muqdisho caasimad ma noqon karto lama tartami karta caasimadaha adduunka haddii
ay nugu dhex jiraan dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin Soomaaliyeed fal u geysanay. Hadda maanta hortiina waa ka muuqata hubkubkii lagu soo qabtay afar ka mid ahna deegaanka Garis Baale waa dadkii muddo la raadinayay, booliiskana ay soo gudbiyeen, annagana shirkeena amniga habeen walba uga hadalno. Waxaa nasiib wanaag shacabkan u sheegaynaa in maanta gacan lagu soo dhigay, weliba iyagoo isku dayay inay gabar farxumo u geystaan. Dhammaan gobolka Banaadir iyo kaasi ahaa maamulka idaacad rasaran waxa ay daafureen ama ay ka shaqeeyaan ba in la furo dugsi Qur'aan kaas wax lagu baray caruurta danta yar ee aan awoodin in waalidkood ay ka bixiyaan waxbarashada diinta ama Qur'aanka Kariimka ba. Dhaqaalahaas lagu furay dugsiga, dhaqaalaha lagu furay dugsigaas iyo caruurtaas ba waxbarashada waxa kafaala qaaday dhigashada idaacad rasaran kuwaas oo malaayiin dollar ay ku bixiyaan. Maxaa Cabdiraxmaan ayaa warbixinta soo koobaya. Idaacadda Rasaale ee magaalada Muqdisho ayaa maanta daafurtay wejiga koowaad ee barnaamijka taakulaynta caruurta agoonta ah ee Qur'aanka Kariimka ee lagu barayo caruurta ku nool qaar ka mid ah xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. 150 caruur ah oo barnaamijkani taakulaynta ah lagu baray waxaa dhaqaalaha ku baxa ku bixinaya dhageystayaasha idaacadda Rasaale ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka qaybgalaya barnaamijka taakulaynta caruurta agoonta ah oo ka socda idaacadda Rasaale. Kaamka Hidaayo oo ku yaala deegaanka Garis Baale ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa laga furay dugsi Qur'aanka oo ay ku baran doonaan 150 arday, waxaana munaasabadda lagu daafuray ka qayb galay qaar ka mid ahaa dadka taakuleynaya caruurta agoonta ah oo kafaala qaaday waalidiin iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay idaacadda Rasaale. Daadiyaha barnaamijka kafaala qaadka waxbarashada Qur'aanka Kariimka ee caruurta agoonta ah oo ka baxa idaacadda Rasaale, Ustaad Cabdiweli Yaxye, ayaa sheegay inay diyaar ay u yihiin in qof walba ah oo doonaya inuu ka qayb qaato kafaala qaadka waxbarashada caruurta ay soo dhaweynayaan isla markaasina xarunta dugsiga ay ku booqan karaan. Qof waliba oo ka qayb qaatay hiil iyo hoo, niyad iyo waxbixinba, waxaan Allah uga baryeenaa miisaankiisa qiyaama in Ilaahay uu ugu kabo. Sidaasi lamida waxaan rajaynaynaa ilmahan eytaamta agoomanka wiilasha iyo gabdhaha isugu jira qof waliba oo muslim ah kaamkan ay ku nool yihiin booshashkaas aad aragteen oo ay ka dhex degan yihiin inay ku soo booqdaan. Qof marka ilmahaas agoonta ah wakiil looga yahay ma jirto, qof marka laga xigana ma jirto. Madrasada kaamkan ay ku dhex taal sidaad aragteen meeshaas aad ugu imaan kartiin oo aad ku soo booqan kartiin oo aad ku saacidi kartiin qof waliba waxa uu markaas ku taraayo ilmahaas ay taamta agoonta. Agaasimaha guud ee idaacadda Rasaale Maxamed Cabdiwahaab Cabdullaahi oo lahaa fikirkani abuuridda barnaamijka Qur'aanka Kariimka ah ee lagu barayo caruurta agoonta ayaa sharaxay waxa ku dhaliyay xilligani fikirkaasi oo noqday mid hirgalay. Barnaamijkan in wax la baro dadka tabarta yar wax badan aan ku soo fikiraynay, laakiin Ilaahay mahadiisu waxaa farxad ah in maanta aan daahfurayno barnaamijkaas oo sanado badan aan ka soo fikiraynay. Asalkiisa hadda markii ugu dambeysay wuxuu ka dhashay Ramadaankaasa, sidaad ogtihiinba waxaan samaynaa barnaamij dadka lagu afuriyo oo qof kasta uu walaalkiis $1 $2 iyo ka badan wuxuu heli karo uu ku afuriyo marka, oo ilaa 3 sano aan soo qabanaynay. Kaas aan sanadkan kaamkan soo booqanay markaana midna waxaan aragnay caruur aad u daayar agoon u badan oo ilaa 300 ka badan oo dacaad qol ah wax ku baranaysa. Maamada u ballan qaada meesha ama dhulka siisa ay aada uga cabanaysay culaysaad ka haysta, marka caruurtaasina u baahan yihiin in barashada Qur'aanka Kariimka ay laga caawiyo halkay wax ku baranayaan, maadaama dhulkii iyo dhismihiiba loogu tabarucay in loo hagaajiyo inay u baahan yihiin. Halkaasaan waxaan ka ambaqaadna marka inaan barnaamijkan oo agoonta wax lagu baraayo Qur'aanka Kariimka inaan soo abaabulna sidii aan fikirkeen hore noogu jiray, meeshaasaana ka ambaqaadnay. Waana dareemi kartaan wax bil ka yar inaan barnaamijka ku hirgelinay. Markaan fadhiisanay barnaamijka wejigiisa koowaad, waxaan qorsheynay in 100 arday aan u helno kafaala qaad oo Qur'aanka Kariimka ah, laakiin nasiib wanaag sidaan uga baranay dhageystayaasheena iyo dadka dibadaha nagala socdaba
mar walba oo barnaamij soo bandhigno waxaan filaynaa wax ka badan ay sameeyaan. Idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa bishii Ramadaan kee lasoo dhaafay waxa ay sanadkii saddexaad ay qabatay barnaamij afurin iyo ciidsiin ahaa, kaasi oo lagu ciidsiinayay laguna afurinayay dad danyar ahaa kuwaasi oo ku nool magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda.